السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورشد سدال كسيفيسا أو كتالا دالك إيران أي حالي دبوين وقبصدي إنكسو ورر هرنعي أي كسو بحين سببتا قرحا إي دبكاس كينتي حدنا دولد إيران وحا أي شكتي إن أي ودباريتان وين أو أي ربطين أي سلك كجارتو سببتا قرحا سبب كينتي وحاونو كسو آذيا حلي إسرائيل يكو هنجبيسو إني إيران ويرر وغيسان دونتو برنامج كأيات كومقل دونتا فافاين تكو سابسان ورر كورنعا يقرحا سيدو لعي يقوبتو كدعيبا وحا لحقيجيي ويرر كي إسرائيل أي كو قادي إسبتال كالأقصى أو أي داد بدن كو قبتين أو أي كو غيريودين oo aha runtii mid kamida muqaaladii ugu argagax badnaa isniintii la kasoo baxay qasa waxa la leeyahay wiilkan oo magaciisa leeyahay Shacbaan ayaa kamida dadkii ku geeriyooday isagii hooyadiis laakiin barnaamijku waxaad ku maqli doontaa taariikhda Shacbaan oo mid la yaab leh ee inta uusan geeriyoon wax qabadkiisa iyo walaalkii oo arinta ka hadlayo iyo qofka uu ahaa Shacbaan oo dad badan oo reer Qasa iyo qaar badan oo dunida Islaamka kamid saameen ku yeelatay warbaahinta caalamkana xalay aad looga hadlayay sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaa Lubnaan حالي إسرائيل سب أن أي أدقيس خيبة كمدة سيدي وحو دعين ميلاهي دقين تكي جيستي أيضان فافاهين أياني دكا قد دياريني أقودان بين حسب الله حالي وقوي إسرائيل قالهان قليل وحي مركل كقرع دي كنتن جنتال كسو دوادا كو سومالي ميديا صاحب دا قيمي قلو سوحني موان أكسان وبرنامج كيني كوات وانا كينينا أرور نمو تاريخنا وسد إيتوانكا بشر ربيع الثاني سنة كنا فر بغلا فرتن اللي حجري هذا وحاي كوب بيجن تاي اللي إيتوانكا بشر تمانات سنة كلا بكون أفر يلا باتن أنا ذن كوب اللعبة برنامج كقذب كأجوه الرجال كاس أو كوساب سن ورشد الشدال كسيفيسة كوت على إيران أو حلا يدبك أو قبصدي ورشد وحلا شجعي إنه كوت على جبل كقزاقستان إيران كجكستان ماهن قزقستان ماهن قبل كقزقستان لها مركا هاي سكو قلدين مغالو ينكا سيكاس طبعاً دلالكا سيكاس طبعاً نقطي مغالدان إيران كتا الله ورشدان كتا الله أيا الله شاقين هيد ورشد شدالك سيفيسو دبكا أيا الله شاقين إنو كان شاي بويت شدالك قاديسي أو كو قرح دي ها مها بل سمامل كدهيان كا أيا بلابي باريتان أي كو أغانيان أين شاكتي inay rabaan inay salka ujeedka qaraxan iyo booyada waxa qarxiyay iyo warshadan waxa xilligan ku soo beegay qaraxan inta leeg in loo ogaado oo aan lagu kooftoomin oo kaliya booyad qaraxday inay tahay waxay baareenaa bay leeyeen qaraxa inuu yahay wax banaanka ka yimid iyo wax gudaha booyada ama shidaalka uu sababay si kastaba ha noqotee waxa la yiri waxa ku dhintay ilaa hadda inta la og yahay hal qof marka wixii kasoo kordho gadaal ayaan isku la eegayna laakiin qaraxa booyadan iyo warshadan shidaalka sifeysa ee gobolka Qasqistan ku yaala waxa uu ku soo aaday baa la leeyahay xilli Israa'il ay ku hanjabtay inay Iran weerari doonto oo ay weerar lixaadle u geysan doonto marka lama xaqiijin karo in uu yahay wax arinta la xiriiro iyo sababo kale lama xaqiijin karo ilaa hadda laakiin inta la og yahay waa qaraxa warshadaas oo booyada qaraxa kasoo bilaawday la sheegayo wixii kusoo kordhay ilaa Iberi iyo Iran wixii baaritaankeeda kasoo baxo barnaamijyada dambe ayaan ku eegayna laakiin aanu gudubno si toos ah intaynu idin kaga waramin qisada yaab kale ee wiilka Shacbaan baran isla eegna xaaladda dagaalada u dhaxaya Israa'il iyo Lubnaan halka ay marayaan weerarada Israa'il xalay mar kale duqeyn ba'an ayay waxay ka geysatay qaybo ka tirsan Lubnaan 10 qof ayaa la sheegay inay Israa'il ku dishay duqeymankeeda xalay 10kan qof marka waxay ku dishay xarumo mar dadka lagu daweeyo sida isbitaalada kala MCH iyo meelaha maartay familada iyo qoysaska iyo dumarka maartay lagu umuliyo ama lagu fooliyo ay maartay ku dileen baa la leeyahay gaar ahaan magaalada Qana
إسرائيل مركز وحيابها لغو أذين وحكمي ذا إن أي بيكسان أي سوء ميلاها ددوينها أو إسان كلا سوء عينين حرمها من التري قوبها أي كدقاء لما يسوء إن أي مارتي إلا لسوء إن أي سبتالة دقين وحال اللي أي قاب كي أي قزاء قدقاء لما يسي إن فلسطين أي هدنا قدقاء لما يسا لبنان oo hadda dhamaan meelaha ay duqeysay Israa'il qaybo badan oo kamid ah marka laga reebo xarumaha Hizbullah iyo meelaha ay sheegtay inay beegsatay hadana waxa la leeyahay guriyo badan oo ku yaala Lubnaan ayaa maartay duqeymaha Israa'il ay toos u gaareen durbaba waxa la leeyahay dadka reer Lubnaan waxa si badan ay tirada dadka qaxaya guriyooda ka haajirooya ka hijroonaya ama ka qaxaya ee hadda guriyo la'aanta noqday sidoo kale dhaawaca ayaa si badanay ayaa la leeyahay isbitaalada waxaa si lamida sidii qasa ku yaraanaya daawada iyo dhaqaatiirti ma haystaan baa la leeyahay sariiro ku filan oo dhaawaca la saaro marka xaalad aad u daran ayaa dhanka Lubnaan ka imaanayso waaye dhinaca iyo aanu gudubno in Hizbullah iyadana weerarada ay qaaday Hizbullah xalay markala waxa ay warbaahinta Israa'il iyo Al Jazeera iyo kuwa kale ay leeyihiin xalay iyadana Galiila oo ka tirsan waqooyiga Israa'il ayay mar kale sawaariikhdeeda iyo daroonadeeda la dhaceen marka Israa'il halka dib ay haysto waxa ay tahay marka laga hadlayo weerarada uga imaanaya dhanka Hizbullah waa droneska drone aan la leeyahay dhanka Iran bay Hizbullah uga yimaadeen waa drone casri ah ee xitaa waxay aaminsan yihiin in marka Israa'il iyo in saaxiibadeed in daroonadan aysan Iran kaliya xitaa uga imaaneen ay uga yimaadeen dhinaca Ruushka waxay aaminsan yihiin dawlad weyn oo qaab casri ah u sameysay daroonadan inay u sameysay sababta maxay tahay marka waxa leeyahay daroonadan Hizbullah isticmaalayso nidaamka difaaca Israa'il ma soo qabanayo waa sababta Israa'il ay u dalbanayaan ama ay u Mareykanka u keenayo nidaamkiisa difaaca way inkastoo hadda Mareykanka laftirkiisi Israa'il hadda wararka maanta ilaa ay xalay soo baxay u leeyahay Mareykanka Israa'il waa inay naga siisaa sharaxaad xaaladda bani aadanimo ee qasa ka taagan ma aha Hizbullah ma aha Lubnaan qasa xaaladda ka taagan waxa markaan aad u la yaabaysaa markaad eegto in warbixinada iyo dalabka Mareykanka uu ka dalbanayo Israa'il iyadii uu leeyahay warbixin naga sii xaaladda qasa ee bani aadanimada ka taagan وإن مقال دبا يشرحات دبا دغا سيسا وليبا وحا عجيبا وحا لو قبتي صدن معلومات سيدا الجزيرة قريسي ورباهنة دا كلبا إنه كسو قد بس حالة دا بني آدن ميا قزا صدن كاس مالين مركا كما تنقنا إسرائيل ني دقين تجوجينيس إسرائيل دقين تي دي دقالة دي سي وديسا أو ما أرتوحي ويرة استفاعي دي سي وديسا بربور كي راقص وسيس عنايا علاس كي دات كريا فلسطين وليبا استاغاي مركو أرين يابلة سيكس طبعا نقطه dhinaca ay qasa markaynu eegno Hamas markale xalay hadana waxay soo bandhigtay oo caalamka ay la wadaagtay barayada bulshada ay soo gelisay gaar aan Telegramka meelaha ay ku leedahay muqaal ay ku sheegtay in ay toos iskaga hor yimaadeen iyaga iyo militaryga Israa'il qasa gudaheeda halkaas oo ay Hamas ku soo bandhigtay maartay in shishka dheer oo ay ku tooganayaan koox militaryga Israa'il kamida oo meel ku kulansan waxa la arkayay maartay iyagoo meeshaas duqeyn weyn uga geystay inkastoo tirada dhimashada iyo dhaawaca la ogaan karo dadna waxa la arkay militaryga Israa'il meel ku xoonsan ama isku yimid oo marka la kulmaya qarax iyo gantaal ay ku tureen Hamas waayahay saaxiibada qiimiga lahow waxa noo soo socota qisa cajiiba oo noqonaysa qodobka ugu dambeeya oo aad runtii murugo iyo cashar badan uu ku jiro waana Shacbaan labaatan jir reeqasa xaafid alquraan software engineer arday ahaa laakiin marka hore ku soo dhawaada Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyaa 400 300 iyo 200 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swimming poolkii iyo waliba adeegyada kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guriyo tayo fiican leh fursad aad u wanaagsan ilaahay waxaan ka baryay mashruucaan si dhaqso ah waa rag aamin ah aan la fariistay aan is aragnay oo anigana qayb ka noqday laftigeyga
هذا لحرير شركة دا أربن جلو وقعنتا كو هايسار اسمها غوريغا سيدو كلي وحاد كو بوقن كرتا حرنتو دا ويا هاي وارجينا لحريرتان وقعد كفا إيدي ستان aan toos idin ku gala qodobka ugu dambeeya barnaamijka ahna qodobka ugu saameynta weyn waa rajaynaynaa saaxiibada la wadaagto shacbaana loo soo wada ducayo ilaahay ha u naxariisto wiilkan safarka noloshiisa iyo qaabku ku geeriyooday waa qaab runtii yaab leh shacbaan inta uu si geeriyoon ka hor isagoo masaajid ku jiro ayaa isbuuc hore uu ku dhaawacmay dhaawac fudud ayaa soo gaaray waxa uu ahaa inta uusan niman ka hor mid ka mid ah dadka caalamka la wadaago xaaladda reer Qasa ay ku sugan yihiin. Da'diisu waxay ahayd 20 jir. Maalinta la dilayo maalinka dambeysa talaadadii ayuu waxa uu noqonayaa 20 jir. Macnaheedu hadda waa 20 jir da' ahaan 20 ayuu ahaan lahaa. Allah uu naxariisto. Shacbaan waxa uu ahaa arday badanaya kumbiyuutarka gaar ahaan wuxuu ahaa software engineer aad buu u jeclaa in uu noqdo software engineer laakiin intaas oo kaliya noloshiisa ma ahayn waxa warbixin yaab la ka diyaariyay si qurux badan uga hadlay telefishinka ka soo baxa dalka Britain Sky News ayadoo English ah taariikh noloshiisa Shacbaan waxaad ka heli kartaa barta Telegramka Co Somali Media oo aan si waadix ah uga daawad doonto noloshiisa dhameystiran oo si kooban ilaa 3 daqiiqo iyo bar meelaha lagu soo koobay laakiin qayb ka mid ah taariikhda saadiin bilaabo Shacbaan wuxuu ahaa baalir qof Qur'aanka aad u jecel oo Qur'aanka runtii si qurux badan u akhriyo oo diinta jecel wuxuu ahaa curudka qoyskooda waxa ka yarayd 2 wiil iyo 2 gabdhood qofkan aad arkaysan waa walaalkiis oo mar uu ka waramayay sida uu walaalkiis u dhintay ee hooyadiis wuxuu sheegay waxaan indhahayga ku arkay walaalkay oo gubanaya qoladii dabka damiska markay yimaadeen inay walaalka inay dabka damiyaan anigu way ii diideen inuu dhawdhow inaan u dhawaado anaa waan is celin kari waayay uu leeyahay maxamed waxa uu ka sheekeynaya walaalkiis Shacbaan Daalu al-Daalu oo ku geeriyooday weerarkii military Israel ay u geysteen Al-Aqsa Hospital isniintii waxa muqaalka maxamed uu qabsaday baraha bulshada oo dhan waxaan u jeedaa Shacbaan waxa uu qabsaday baraha bulshada oo dhan maalintii isniinta ahayd laakiin lama ogeyn inuu asaga ku jiro isagii dhowr qof kale ayaa ku gubtay laakiin qofka sida tooska loo arkay ee dabka holaca ku dhex jiray wuxuu ahaa Shacbaan urudka imaarta qoyskooda nasiib darro Shacbaan meeshuu ku dhintay laakiin waxa yaab leh intuusan dhiman ka hor ayaa leeyahay wuxuu ka shaqeynayay GoFund buu furay meel lacagaha lagu aruuriyo website si uu familkiis uga saaro waddankan ama magaalada Qasa oo u geeyo Masar ay halka uga badbaadaan qaraxyada dhibaatada ka socota maalinba meel buu u qaxay maalinba meel buu u cararayay Shacbaan iyo walaalihiis laakiin nasiib darro Shacbaan waxa uu geeriyooday isniintii waxa uu ku geeriyooday qaab dad badan oo caalamka ku nool muslimi gaale aad ay uga murugoodeen marka Shacbaan qaybta noloshiisa la yaab kala waxa ay tahay maalin maalmo ka hor intuusan dhimanin asagana uusan qaraxa gaarin waxa la arkay isagoo isbitaal tagay oo dhiig bixinaya isbitaalo yar yar oo qasa ku haray qasa maan isbitaal naf leh kama dhisno laakiin weli dhiiggiisu u shubay reer Qasa maanta isagii ma noolo waxa cajiiba mar ka mid ah xilliyada uu ka hadlayay noloshiisa iyo qoyskooda marka Telegram Co Somali Media tagtaad ku arki doontaa waxa uu ka sheekeynayaa uu ka hadlayaa meel uu uga tagay ma garanayo familkiisa iyo qoyskiisa wuxuu leeyahay reerkeen anaa curud u ah hooyada iyo aabbahay anaa curud u ah aniga ayaa la iga rabaa inaan caawiyo hooyada iyo aabbahay nasiib darro maanta isaga ma noola marka waxaa sidoo kale la geeriyooday oo meesha kula dhintay hooyadiis waxaa meesha ku soo haray marka ilmihii ka yaraa oo marka isaga uu ahaa cidda u dhaqaaqaysay oo marka marba meeshii xaaladii soo gudboonaato cidii u ahayd hormuudka qoyska dagaalka Qasa ka hor inta uusan dhicin ee military Israel aysan ku soo duubin duulin shacabka reer Qasa wuxuu ahaa mid aad u jecel in uu barto
انجنيرين كجاران كمبيوتر ك إلهي هون حارستو قبري يساو واسعيو حافظ القرآن كإنجنير كإنجنير نمره بإنو جارو حوها قف مساعد كحران حل كم إذا صار شغل مساعد كل أحد وعمي مركا صاحب هذا قيمة قلوا وحق زوك لباتيسن كلية ماهن محمد شعبان محمد ولالكي كلية ماهن لما شذا رياق زهدا وحيكوسي صعطا كنتن كن لا وعنا وحا أوسي لا في بقول كن ميريتري إسرائيل لو حيدو قين كوانا إنكا بدن سند عالم كان إنتاز للي يهي دنبيا دقالا داعي حقوق الإنسان كبالو واحد قد بي لكن عد وحكا لأو طلابا قادة أي سنجرين أنو دعاين شعب كره فلسطين أو حالد أدا كجرو وحاسا دانا كسي دارن داريقي إميد لميدا حدا وحا هيا ري لبنان أو ماانت يغا قح يد كليب كالين كسوغن حينا لو بقيا ري فلسطين ري سيريا أو إسرائيل يدنا أي مرار بدن دوخين كجيستي نولك إنيو غشان اسكو دايدي وهي هاي برنامج كي أرورني موات كلاس عطين كو سومالي ميديا ماانتا انتا ايان كسو قبقبيننا انتا ينو كل ميانا برنامج كان متحيقا ومصطفى علي ويدن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.